انت سلام يا زلمه اسلام ده السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كتي محمد كلو روح والبا كو سلام يا مقامك يا ماموسك وهل كان كفد يا مانتي انت انا يا قولي ادبا ليغا شكي ما يعي وحا لرا كمان من دار حسن بو طالب برشون اكسن وحان سيده اد مقشان وحكو برتي دلالكا صوماليا السودان يا ماليزيا markii aan soo idlaayay shahaadadeedii labaad ee master degree-ga 2007-dii ee aan ka soo dhameeyay dalka Malaysia jaamacadda Malaya master of business administration ayay qoyskayga oo runtii jeclaa inaan ganacsiga kala shaqeeyo iga dalbadeen inaan mirohoodii iyo maalgashigoodii aan u soo celiyo kadibna aan ku laabto ganacsigii oo aan ka shaqeeyo laakiin waxaan ka doorbiday inaan ku biiro siyaasadda oo markaas aan ku biiray isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ee ka dhisnaa dalka Asmara waxaan kaalay u noqday guddiga wadahadalka ee isbahaysiga sababtoo ah waxaan ku qancay in dalka oo markaa aan u arkayay inay qalalaaso iyo dhibaato badan ka taagan tahay ay u baahan tahay in la samato bixiyo iyo sidaas oo kale in dhibaatadii markaas taagnayd oo aan aaminsanaa inaysan xabad ku dhamaan karin ay wadahadal ku dhamaato dadkii wadahadalka hoggaaminayay waxaa ka mid ah Ambassador Ahmed Cabdisalaam oo waygaas ahaa ra-iisul wasaare ku xigeen wasiirka warfaafinta oo runtii ka soo qayb qaatay wadahadalladaas iyo dib u heshiisintaas. Sideed bilood oo wadahadal ah kadib waxaa la dhisay dowladdii wadaagga ahayd ee ay ku midoobeen isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya iyo TFGD oo ahayd dowladdii markaas dhisneed taas oo madaxweyne ka noqday madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Waxaan anigu markaas noqday kaaliyihii wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Omar oo runtii markaas ahaa muddadii 2009-2010 wasiirkii arrimaha dibadda oo runtii aan wax badan ka bartay. Waxaan fursad u helay in aan wax badan ka ogaado diblomaasiyadda caalamiga iyo danaha dowladuhu Soomaaliya ka leeyihiin. Shirkii ugu horreeyay ee aan ka qayb qaato wuxuu ahaa kii Brussels lagu qabtay 2009-kii ee 200 oo milyan oo doolar loogu deeqay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Marwooyin laga soo bilaabo xilliga iyo xilliyo kale oo aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku raacay safarro dibadda oo ay ka mid yihiin aqalka cad ee Mareykanka, nambarteenka looga arrimiyo dalka Ingiriiska iyo maxkamadaha caalamiga ah sida golaha guud ee qaramada midoobay, midowga Afrika, jaamacadda Carabta iyo meelo kale oo badan oo aan ku ogaaday danaha isdiidan ee Soomaaliya laga leeyahay iyo sida indhaha loogu hayo muhiimadda istaraatiijiyadda ee deegaan walba ee Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweyne Marwooyin, deegaanadaas Galmudug waa ka mid, haddii aysan ahayn halka ay ugu muhiimsan tahay. Waxaa xilligii aan ahaa agaasimaha ee golaha wasiirada Chief Cabinet ee xukuumadda ra-iisul wasaare Dr. Cabdiweli Cali Gaas gacan weyn ka geystay geedi socodkii xafiiska ra-iisul wasaaraha gacan weyn ka geystay oo aan la shaqeeyey mudanayaal ra-iisul wasiirada qaali ugu ahaa oo ka mid yahay wasiirkii hore Allaah yarxamu Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Carab Ciise oo halkaa nala fadhiya, wasiir Cabdullaahi Guud Axbare iyo wasiir Cabdisamad Macalin Maxamuud. Waxaan kala qayb qaatay dhammaystirkii road mapkii xilliga kala guurka, diyaarintii dastuurka ku-meelgaarka ah, ansixintii iyo qabanqaabadii doorashadii madaxweyne tii ugu horreysay ee ka dhacda dalka gudihiisa burburkii kadib. Markii ku-meelgaarkii laga baxay waxaan ku biiray dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminayay oo aan noqday agaasimihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sanadkii 2016-kii aniga iyo asxaab kale sameynay xisbiga wadajir oo guddoomiye aan ka ahaa ilaa sanadkii aan bilowgiisii. Waxaan xilkaas ku wareejiyey damac iiga jiray in aan xilka aan maanta doonayo in aan hortiina ka caddeeyo aan u tartamo madaxtinimada Galmudug. Mudanayaalii Marwooyin, waxaan isku tiriyaa dadka siyaasadda dhinaca shaqada rayidka ah ka soo galay oo civil service shaqada ka soo bilaabay oo aan ku soo boodin xeelka siyaasadeed. Haddaba maxaa igu bixiyey ama maxaa igu qasbay inaan xilka madaxweynenimada Galmudug isu soo taaga maanta? Waxaan Galmudug isha ku hayay ilaa iyo maalinkii uu madaxweyne ka ahaa mudane Cabdiraxmaan Warsame Kiibiko Allah u naxariistee oo runtii ahaa aqoonyahan diblomaasi, siyaasi iyo oday Soomaaliyeed oo wax badan Soomaaliya iyo Galmudug batay. Taariikhdana xusi doonto
kiimiko wuxuu galmudug iyadoo kala qaaran oo aad uga yar inta hadda ay tahay magaceeda geliyey adduunka oo dhan. Sidoo kale madaxweyne caalin iyo madaxweyne cabdiqaybdiin oo labaduba qayb weyn ka qaatay in galmudug ay kaalin ka qaadato hawlihii roadmapka ee kumeelgaarkii looga baxay ayaan iyagana rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin reer galmudugka abaalkiinama iloon doonaan. waxaan kaloo qayb weyn ka soo qaatay isku keenidii galmudug maamulkii ximan iyo xeeb iyo culimaaudinka ahlusunna waljamaaca. waxaan ka mid ahaa xubnihii kaalinta weyn ka qaatay diyaarinta dokumentiyada u kala warqaadinta dhinacyada ilaa qalinkii lagu duugay heshiiskii lagu dhisay galmudug oo ay 11 beelood ee deegaanada galmudug ka wada qayb qaateen 31 July 2014. mudane mar weyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf oo ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo galmudug iyo ahlusunna waljamaaca kaasoo dalka jabuuti lagu saxeexay 2017 November. inkastoo sooyaal taariikheed oo dheer laga soo maray dhismaha galmudug haddana weli galmudug ma saldhigan, waxayna maanta u baahan tahay siyaasad xasilan oo saldhigata. taasna waxay ku imaan kartaa in la helo galmudug oo loo dhan yahay oo aan cidna laga tegin, cidna laga tashan, cidna la iska indha tirin, galmudug danteedu isku tolan tahay oo israbta oo wada tashata oo wax wada dhisata. haddii aad taariikhdeena islaamka dib u eegto waxaad arkaysaa nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inuu ahaa aabaha waxa maanta loogu yeero siyaasadda loo dhan yahay ama afka kale loogu yaqaano inclusive politics ama siyaasadda loo dhan yahay. maanta sidoo kale waxaad arkaysaa haddii aad akhriso bayaanada iyo qoraallada kasoo baxa maxaafisha dowliga iyo meesha caalamka wax walba waxaa lagu sheegaa waxa la yidhaahdo inclusive politics ama siyaasadda loo dhan yahay in la helo galmudugna taa qayb ayay ka tahay adduunyadu markay ka hadlayso ama indhaha ku hayso. markii uu nabigeenna ku soo baxay qabiilooyinkii quraysh oo isku haya qabiilka xajarul aswadka ama dhagaxa madow kacbada saaraya oo ay weydiisteen in uu gartooda galo wuxuu ku yidhi maroko ii keena dhagaxana ha la kor saaro qabiil walbana maradaas kaaba qabiilkiisa daraf inta ka qabto meesha kacbada sidaas ha lagu saaro ajarka iyo fadliga ay ku marinayeenna meeshaas inay qabaailka wada qaataan iyagoo kulligood ku qanacsan yihiin kana wada qayb qaateen hawshii ay isku hayeen ayay qureyshi aada ula dhacday xikmaddii suubanayd nabiga maxamed sallallahu calayhi wasalam. maantay galmudug waxay maraysaa halkii oo kale ayay taagan tahay sababtoo ah dhammaanteen in galmudug aan dhisano ayaan rabnaa. haddii aan ka soo qaado in galmudug ay tahay aqal wadareed u baahan dhismo laakiin qolo weliba qayb aqalkii galmudug lagu dhisi lahaa ay meel ku haysato. qolo shamiitadii ayay haysataa, qolo dhagaxii ayay haysataa, qolana fuundinimadii iyo farsamadii iyo caqliga ayay meel ku haysataa. waxaan u baahannaa in qolo weliba lagu soo qanciyo in ay waxeeda la timaado iyadoon qasbanayn si aan aqal aan wada degno oona deeqa oo galmudug la yidhaahdo aan u wada dhisanno. mudanayaal iyo mar weyn aqalkaas waa kan hadda loo fadhiyo heykalkiisa ama qalfoftiisa guud oo dastuur baarlamaan madaxtooye iyo golo xukuumad la rabo in loogu dhiso. waxaa habooneed in galmudug maanta ay gurigeeda dhisato sida dariskeeda dowlad goboleedka puntland oo kale. haddiise laga soo diray maantay injineerkii dhisi lahaa gurigaas dowladda federaalka dhankeeda laga soo diray, waxaan ka digaynaa in la isku dayo dhismaha guriga in lagu jimeeyo damaca dowladda federaalka ama danta laga leeyahay aysan dhaafsiin ay dhaafi weyso doorashooyinka 2021. haddii aan ku guulaysano in aan gurigii u dhisano si caafimaad qabta, waa bilowgii dhismaha galmudug. waxaan dhisanaynaa hay-adihii dastuuriga ahaa, laakiin si guriga loogu manaafacaado waa in la helaa qalabayn, biyogelin, koronto iyo dayactir joogta. haddaba waxaa xaqiiqa ah in dhismaha galmudug waxba tarayn haddii aan la dejin sharcigii iyo habraacii shaqo, la dhisin haykalkii maamul ee hay-adihii amniga iyo maaliyadda, la daadejin awoodda maamul ee caasimadda ilaa heer tuulo, la diyaarin kaadirkii shaqada maamulka qaban lahaa, la helin dakhligii iyo maalgashigii howlaha lagu socodsiiyo. hiigsigaygu waa galmudug sidaas ah iyadaa maskaxdeeda ku sawiran
خيالكي كجرتا وحانا من سنة إن أن كتلا بينكرو هدي أن قرب كهلا دادك إلي القلمي مدن يا المروين قلمو ذو بحي أبا هنتا هاي مالقشي دادك إلي أه مد دولادين إي مد أدون إنتبا وحان شرار بغن إي شركات بغن كالشقي اسمها الدكتور هوبيو وحان كغيب غالي شرار دولي أه وحان كلو أخري علمي بارسي عالمي أه وقيحة أهمية استراتيجية الدكتور هوبيو ولا لا يسومالي إيجازك أفريكا وحان كلو سيدو ولا صعدا دراسة لها أي سمية شركاتها شدارك سومالي يكوها ولن أو شيء إن قلمه أي تهي ديغان كأبو سهلا وحاجة وحاجة سوصاريستا شدارك يكفى إليسي هوبيا بيسي وهول با حد إذا له أو أباها إن قلمه لو وفا إذيو سوى فقسان دستور كدالك يكن قلمه با مونا يا المروين أركتيني ذو وحي تهي إن دلقو قاتي نظام فدرالة taas oo si cad ugu qeexan dastuurka dalka dastuurku wuxuu kala soocayaa awoodaha dowlad goboleedka iyo awoodaha dowlad federaalka galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedada laf dhabarka u ah geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada dalkeena xasilooni la'aanta galmudugna waa xasilooni la'aan dalka oo idil sidaas daraadeed waxaa laga maarmaan ah in galmudug ay noqoto hoggaanka dowlad federaalka maanta dalka ka socota iyo xiriirka dowlad goboleed iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka oo la qeexo xiriirada ka dhexeeya taas ayaana qasbaysa in la helo hoggaan xogogaal ah xilkasna ah oo ka shaqeeya galmudug isku dan ah dalka intiisa kalena ku dan ah mogaayaal marwooyin dowladda federaalka kuma xirna maamulka haatan jooga bila soomaaliya ama kii ka horreeyey ama ka imaan doona waa dood u taala dadka soomaaliyeed inay ka doodaan masiirkooda maamul dhisid iyo ilaa tuulo ilaa federaal sida uu noqon doono waxaan sidaa u leeyahay in 2016-kii aan qayb ka ahaa war saxaafadeed ay soo wada saareen musharaxiin galmudug ka soo jeeda ee uu madaxweynaha hadda fadhiya farmaajo uu ka mid ahay oo loogu baaqay dowladdii uu xilliga hoggaaminayay madaxweyne xasan sheekh in ay faragelinta ka deyso soo xulitaanka xildhibaanada maalinta weynna aan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh oo hadda bannaanka jooga ayaan soo wada saarnay war saxaafadeed kale oo loogu baaqayo madaxweynaha maanta fadhiya madaxweyne farmaajo inuu faragelinta ka daayo galmudug isagana hadalkaas macnihiisu waxa weeyaan kursigaaga iyo miiskaaga oo isbedela kuma xirna dooda siyaasadeed ee dalka ka jirta waxaan dhammaanteen waajib nagu ah in aan laablakac meel iska dhigno oo si caqli iyo fiiro dheeri ah aayaha siyaasadda ee galmudug aan si xasilan oo aan xarijiid iyo xaglin indhala-aan ah وحقلين إن دلعانا لمال عن مال إسكال إبنو سيد إلا ترنا عن قشة نحن أول قبلنا وحان إسلا يا هاي وحان تحتار قطحي جيل السياسة تكسي بحيا يقوى هاتن سوكلي وحان أهي وحان أهي نين تنسعوتنا كورقبا أو لجان قادي كرا إسلامر كان تكتدي كورقبا مدن يا الإمروين وحان إسلا يا هاي وحان قلان قلبنا الأولى يا هاي maamulada deriska nala ah ee puntland iyo hirshabeelle oo aan isleeyahay xiriir wanaagsan iyo wax wada qabsi ayaad la dhisi kartaa waxaana kaloo galaangal u leeyahay meesha caalamka oo aan in muddo ah arrimaha soomaaliya ka wada shaqaynay waxaan xiriir ka keeni karaa dowladaha sida weyn u daneeya maalgashiga soomaaliya guud ahaan gaar ahaan midka dowlad goboleedka galmudug mudanayaal marwooyin ugu dambeyntii waxaan idinka rabaa in aad galmudug igu dhistaan, igu ducaysaan, iguna garab gashaan. Maadaama